waxa yar inkay qolo Twitter-ka ku qoreysa wasiirka qorsheyntu wuxuu diiday inuu golaha u yimaado marka waxay la hadlayeen qoladii Ingiriiska iyo Norway iyo war inagu waan isla hadalo inaga qaranka iyo wax inaga leh. Wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Soomaaliland Cumar Cabdullaahi Bade oo maanta hortagay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland kuwaasi oo sheegay in mareegta Twitter-ka ay kaga shaqeeyeen wadamada beesha caalamka ee Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka. Wasiirku waxa uu sheegay in xildhibaanadaasi ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee wadamada beesha caalamka ee Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka ay u sheegeen deeqihii ay Soomaaliland ugu deeqeen la musuqmaasuqay. Arintaasi ayuu wasiirku ku tilmaamay in qaranka Soomaaliland dhaawac weyn gaarsiinayso. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo wadamada qaanabixiyaha ku jira sanduuqa ugu yaraan laba ka mid ah oo Ingiriiska iyo qolada Denmark labada qol. Mararka qaar way ka badan karaan. Halka marka la fadhiisto mashruuca markaa waxa la isla markaa meesha laga fulinayo iyo mashruuca loo baahan yahay innaga leh marka noqoto maamulka dhaqaalaha marka la qoondeeyo la dhammaystiro dhaqaaluhu wuxuu yeelaa lacagtu aanu Soomaalilandna ma hayso si aan loo odhanba waxba la musuqeeyo waxba meel la marsaday bangi buu lacagtu taalaaya Ingiriiska ku yaala maadaama dad qaarabixiye meeshuu ku jiro wixiisu ilaashanaya inagu waxa ilaashanayna mashruucii iyo sidii u fulayay tayadiisi marka toos lacagta waxa looga diraa bangi account-ka waxa loo diraa cidii mashruuca heshay wax dawladdu soo marto dib loo farsameeyo wax laga faqfaqan maaha waa lacag bangiga ilaa toos cidii fulisa mashruuca horta saas uu mashruucaasina uu warkiisu cad yahay intaa waxa ku xiga annaga markaan la soo dhaafto waxa jira xiraa program board waa guddi uu programmidu leeyihiin oo uu hoggaamiyo ama muxuu ahaa hago agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda halkan waxa isugu yimaada dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha mashaariic fulinaya ayaa isugu yimaada iyagoo go'aamo ma gaaran laakiin farsamada iyo talada iyo qiimeynta mashruucaas ayay leeyihiin wixii markaa ay u arkaan inay ku tahay calqalad mashruuca ama dib u dhac ku yimideena waxa uu soo gudbiyaan guddida guud ee lagu wada jiro halkaasoo go'aan lagaga qaata waxa yar inkay qolo Twitter-ka ku qoreysa wasiirka qorsheyntu wuxuu diiday inuu golaha u yimaado marka waxay la hadlayeen qoladii Ingiriiska iyo Norway iyo war inagu waan isla hadalo inaga qaranka iyo wax inaga leh marka inagu isfahmina wada hadallo wixii ka yimaada aynu markaa waa qiimeyna laakiin inagu weli aan kulmin oon wada hadal inaan wadamadii qaraabixiyeen inaano meeshii waxa jira waxba la istaroomariyay ama shaki baa jiray waa wixii na haysto waxba na siinina laakiin waxaan ogahay intaan ognahay in ka badan bay ogyihiin mashruucna qiimihii ka yihiin wax walba siduu u baxo iyo qiimihiisa iyo qorshihiisana iyagaaba inooga faradhudhuban oo waxdana ilaashanaya umalan maayo taasi inay waxaynay inaga nayeeshabogi waxayna talaysaana ilama ahayna jirto dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay sheegeen in wasiirka qorsheynta Soomaaliland uu diiday inay la xisaabtamaan islamarkaana uu hor yimaado guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada hadalka maanta ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland ayaa imanaya kadib markii dhowaan ay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Soomaaliland ay sheegeen in wasiirka wasaaradda qorsheynta uu diiday in guddidaasi uu hor yimaado si ay ula xisaabtamaan isla markaana ay wax uga weydiiyaan qorshaha qaranka sidoo kalena ay guddidaasi golaweynaha u gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayaan in wasiirka wasaaradda qorsheynta lagala noqdo kalsoonida ha yeeshee golaha wakiiladu uu fasax galay isagoo aan weli go'aan ka gaadhin mooshinka ay u soo gudbiyeen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee ku saabsan wasiirka wasaaradda qorsheynta in kalsoonida lagala noqdo welina waxaa taagan khilaafka u dhexeeya guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland sida CBA TV u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargeys ama
حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلاند.